بسم الله الرحمن الرحيم هلكني وسهن أكاديمي هوي جبرف شدة أقانتي يحرف ذها وعند يمكن سود بيني مركلة أكاديمي ده سهن أمريكا سيا أكاديمي لوجو تلاقى لي وحبر شدة هي سيدا كله خور مارينتا لانك أمريكا سيا شخصية ده وحن أمريكا مقال كان إنه كجهل لنا سيدا لاسا مايستو وحلا يكان جيميل in dunida marka la eego waxa maalinba maalin dekadan bayse si kordheysa tiknoolojiyada isticmaalkeedii qofkana si uu u noqdo mid la socda tiknoolojiyada waxay u baahan tahay barasho Gmailku waa mid ka mid ah waxyaabaha ay soo saartay shirkadda Google oo iyadu ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka tiknoolojiyada dunida marka maqaalkan waxaan ka hadlaynaa sida loo sameeyo Gmail muqaalo oo markaasi taxanayaal ah ayaan ka soo sameyn doonaa hadduusan la diidin Google-ka waxyaabaha ay soo saarto oo ugu horeeyo wax la yaqaan Google Sheet iyo sidoo kale waxyaabo badan ama products-ka Google-ka wax badan ayaan markaasi ku qaadan dhigi doonaa si aan u sameyno account oo Google ah waxaan u baahanahay inaan computer-kayna marka hore aan ku xirno internet sida daraadeed marka hore computer-kaaga internet ku xir sida markaasi looga xirana kulli wala yaqaan after that waxaad soo furtaa browser-ka aad ku galiisid internet-ka ha ahaado Google Chrome ama Firefox anigu waxaan isticmaalaa Firefox soo marka Firefox ayaa markaas ku dhufana marka aan ku dhufto kadib shaashadan ayaa markaasi ii soo baxayso halkaas marka waxaan ku qoraa waxa loo yaqaan www.gmail.com yaan markaas ku qoraa after that waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay waxaan sugaa markaasi aminta ay qaadanayso oo waxay ku xirantahay xawaaraha internetkaaga inta uu la eegayay after that shaashadan ayaa markaas ku soo baxayso marka anaga waxaan rabnaa inaan sameeyno account ee Google hadda waxaan ku jirnaa Google ayaan markaas ku dhex jirnaa account ayaan rabnaa inaan sameeyno hadda waxaan tagay inaan halkaas ay ku qorantahay create account ayaan markaas leenahay marka account sameeyneyno ma waxaan u sameeyneynaa nafsadeena ama waxaan u sameeyneynaa canugeena mise waxaan u sameeyneynaa business-keena ama ganacsigeena so marka aniga madama shakhsi markaasi aan markaasi ama business aan u isticmaalayo oo kadimiyada waxaan leeyahay to manage account-keyga waxaan u isticmaalaa si aan ugu maamulo waxa loo yaqaan akadeemiyadeed soo marka waxa loo baahan yahay ama business-keyga waxa loo baahan yahay inaan buuxiyo form-ka tusaale first name oo kale waxaan leeyahay sahan ayaan leeyahay last name isaguna waxaan leeyahay testis ila waxaan rabaa inaan markaas u isticmaalo aan ku noqdo ilaa waxaan rabaa inaan u isticmaalo testis ayaan rabaa inaan u isticmaalo ama tijaabooyin soo marka meeshan oo username-ka waxaad ka doorataa username-ka aad markaa ku soo galeysid aniga tusaale maadaama testi uu yahay waxaan leeyahay sahan testis ayaan markaas leeyahay password geli iyo markaas ku dhahay password anaga marka waxaan doono ayaan markaas aan isticmaali karnaa waxa waaye hadba waxa markaas adiga markaas ku fudud ayaad markaas isticmaalaysa marka password-ka waa inuu ahaadaa lambar iyo xaraf iyo calaamado iyo waa in markaas isku jiraan si password-kaaga aad u aragtane waxa taabanaysa halkaas oo password-ka iyo markaas ku soo muuqanay after that waxa leedahay next id markaas leedahay soo marka saham testis madoonaysa iyo dhahay inuu save gareeyo soo marka waxaan leenahay don't save oo kale iska meesha waxaan jiray marka lambarkaaga geli anaga marka lambarkayna ayaan gelinayna markaan gelino kadib waxaan leenahay maxay next iyo markaas leenahay next markaan dhahno kadib waxa markaasi noo soo dhacayo code ayaa soo dhacayo sida markaasi aad maqleysid ba code-ka soo dhacayo ayaan waxaan gelinaynaa meeshaas godadka ah ayaan markaasi gelinaynaa code-ka inoo soo dhacay marka hadii aan gelino waxa markaasi uu yahay waa lambarkii waan gelinay after that waxaan leenahay verify ayaan leenahay oo markaasi ah xaqiiji marka wuxuu sameeyay markaasi xaqiijin ayuu markaas sameeyay after that waxaan leenahay bisha oo kale taariikhda ayaan dooranaynaa waxaan leenahay tusaale waxaan leenahay tusaale October waxaan leenahay day tusaale waxaan leenahay 29 year oo kale waxaan leenahay 2001 oo kale
ayaan leenahay jindirka oo kale waxa waaye yani year sanadka waaye maanta bisha dhalashada dhiina maalinta dhalashada waaye jindirna waxa waaye waa jinsiyadda qofka waxa uu yahay jindir waxaan leenahay markaasi raider notsi midbaha dhihin waaye waxaan kasoo tagnay marka meeshaasi oo markaasi ay ku qoran tahay recovery email address waa emailka waxawaaye recovery hadhow uu ku sameynay haddii emailkan aad ilowdid oo emailkaaga baswirkiisa aad ilowdid waa mid ka mid ah hababka aad kusoo celin kartid emailkaaga soo marka aniga tusaale waxaan markaasi gelina email markaasi ayaan markaasi gelina waxaan leeyahay markaasi emailkan oo kale ayaan markaasi gelina after that waxa waaye waan raacinaa at gmail.com waan geliyey haddeertan wixii oo dhan waa markaasi habeeyey waxaan leeyahay next ayaan leeyahay next markaan dhaho kadib wuxuu leeyahay maxay adiga miya waxaan leeyahay yes ayaan leeyahay after that waxa waaye gmailka haddeertan waa markaasi uu samaysan yahay qaybta hoose markaan tago waxaan sameynaa maxay I agree ayaan doonanaa oo markaasi ah ma hubtaa waaye shuruudda markaasi u degsan shirkadda Google marka waxaa leeyahay haa waan xaqiiqsanahay marka wuxuu yiri your Google account is setting wuxuu yiri is all set now add your business profile business profile ka ku dar ana waxaa leeyahay marka not now ayaan markaasi leeyahay marka yacni hadda uma baaneyn business profile aan ku daro hadeertaad marka gmailka waa uu samaysan yahay oo sahan testis at gmail.com ayaa markaasi samaysan marka durbaba waxaa kuusoo dhacayso fariin hadda google workspace waa googleka shaashadiisa ugu horeyso sida markaasi ay tahay gmailka oo kale shaashadan way qaabkan ay markaasi u muuqanaysaa soo marka anaga waxaan ka hadlaynaa productiska qaybaha ugu muhiimsan halkan ay markaasi ku jiraan oo qaybahan ah Play, News, Gmail, Meet, Chat, Contacts, Drive, intaan oo dhan waxa waaye inta markaasi waxaan ka diyaarin doonaa tutorials haddeertan testiskan ayaan markaasi isticmaalaynaa oo Google testiga markaasi ah waxaan filaa marka in casharkan muuqaalkan wax badan markaasi laga fahmay inta in kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aan kaga hadlaynay sida markaasi loo sameeyo wax la yiraahdo gmail inta aynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.